حاله ودي صدر ولا خريا صدحال ولا كحاس كذا ولا لب حاسن ولا جنيف صدا سرير ولا جهردا sabab walo dinta surung walagu kulma sarig walo dashaw sadka wala alfada sidi kale waxan laha adonku hadu samra ilaahay bau sahle lixdanki iyo sagaal sanad u goortay ahayd iyada oo sabab jito siriqi noqolan tahay lasaan yoona iyo belo annuna annahay sifood rag hawsha u soocan iyo sawjarka gacay saqdhexe rabbina waa sama fale ee salaada aroorya iyo salaasadii subaxi hore masiira iigu dhacay masaaciiba isbedelay masirtiibaa la nacay runmiyaa loo sacaba tumay masoonkiibaan akiday marna anigoon sahwiyin salaadii miyan tukaday masayruuq baan la baxay masiin baan sara u diray mamiig baa samada maray masaaxiib baan la ahay quruumaha saafida ama samir buu taagan yahay gumaystaha saancadka suntii uu bixin jiriyo masoortii baan ku nacay masaxalkiiba iga baxay magaajaan suuliyo masayn baa ii onkoday masaaq baa koray dirtii masayr baa lagu socdaa sareediya saxan saxiyo masuud bay tahay carradu masidig baa ii dhasho xaruubada suusux iyo masubag baa weelkii galay caanihii sool iyo idiin sibraar anigoo ku sida intii aan garabka suray maseed baa ii fidayo masaanqaadkaan xajiyay subuucii naga tegiya sabtidii reer guuray oo raadkiisigadu gadiya masaan baan gurahayaa masamaydii baan subkaday masalal baan xalay la kacay sidiidiid iyo sangaha ugaarta soolka iyo masiig baan la orotamay kabtana suunka dambiya sandhowrtii miya ka go'ay dhaqsaba waa suuqsadae masahaydii baan guntaday masaabaankan xirxiray masocod baan maaganahay masahan baa sugahayaa salaama allaha gashee guddigu waa nagu sugaya sarmadatii dhagaha iyo masumadiibuu tirtiray innaga oon kala sarrayn masadkan qaybsanno masaaxiib baanu nahay masoomaali isheshiyo saldanadoo saayidiyo waxaan saadinahay iyo sallaankiibaa la koray sidaan doonaynay ebed iyada oon saxar ku jirin masaakay taagan tahay mahowl baa loo sarcaday masuugaantiiyo hiddahoo aan saamaynayn ajnaba fartii lagu saxahayaa salaaxoon beeraniyo sisin la abuuro iyo korkeennoo siigaliyo sideed darajoone iyo meel soomaaliyi jidaba ma sabarka laga guntadaysa waxankii ma isu baxay qoladan soo saarin miro siciinii dibi dhalyaeheedaha waad seexateen masiin baa loogu diray ma loo seeraariyo ayuuna mawsara kaceen masancaasaayidoo samayskii marada iyo masuuf baan suud ka dhigay aniga oo laba sano ah saddexna aan gaarin weli dadaal baan suubinaye masaasuu xaal ku yahay masiricii baan ka baxay soo jeeda aan seexanayn masaan buu naga hayaa seegseeg soorqaaday iyo afniinshaar saabiriyo gumaystaha saaxirka asir baa lagu wada socday ee masuurkii baa ku kacay masulukaan bay hayaan masuuqay beerayaan intaa anigoo ku simay qof soomaali u dhashow surweel dabagaaba iyo inaadan seexan iyo soo jeed baa kula gudboon sidii kale waxaan lahaa weligii ruuxsaan mi sugay adduunyada lama sinee salxantoo dhidida iyo qubkeennoo siigaliyo waa in horay loo socdaa qof soomaali u dhashow surweel dabagaaba iyo inaadan seexan iyo soo jeed baa kula gudboon sidii kale waxaan lahaa salaax been iyo sir iyo sandareet iyo sasabib saxbaasiisma u file ee qof soomaali u dhashow surweel dabagaaba